uu gurmado sidoo nabad u dhal laha waayo rasuul ka saasay wuxuu yiri u soo raaxa ka daalim umad looman marka waxaan qabaa labadoodaba waa walaaladeen inaynu qabanno oo kii qaldan qabanno hadii muxuu ahaa hadii ay la fiqo oo walaalada ay qisis qadis maas tagalaan in aad muxuu ahaa sulh dhex dhalisa waa ilaahay subxaanahu wa ta'ala ina faray hadii ilaahay taas ina faray marka sulh bay u baahan tahay iyo caawin bay u baahan tahay uma baahna tolaaye iyo kasoo kacaayo hubka uu ku biiran yahay iyo qoriga dab ku shidaay iyo dunqulaal loo noqdo ma kuma habooneen waxay u baahan tahay dejin iyo dabka baxayo biyo lagu shubo waxaan qabaa kelmad qaldan ay tahay walaaladeeda bariga burca ka dhawaaqay ama muxuu ahaa beesha yani bariga burcana waxaan qabaa yani jamaa waxaad tustay uun malaha arrinkaas si mugula muuqatay laakiin waxaan qabaa walaalada kale ee u baaqeen inaanay ugu gurman ama aanay ugu muxuu ahaa gurman dab ay sii huriyaane ay muxuu ahaa ugu gurmadaan siday nabad uga dhalin lahaayeen haddii ay taas la noqotay waxaan qabaa mala dambi moodeen oo farastabeyni ka degay dambi moode baa la yidhi malaha iyagu waa dambi moodeen kamida ay ku dhawaaqeene waayo gaal dagaalkaa la arkayaa wixii ka dhashay dagaalka la arkay wixii ka dhashay laakiin waxaan qabaa in muxuu ahaa yacni waa waraalo is ah oo isku mid ah marka in muxuu ahaa lagu gurmado kala qabta oo gaal dagaalka odhameyne kale oo kala qabtaynu leenahay marka kaca oo kala qabtaynu leenahay oo kala gaara ataasan leenahay gala dagaalka odhameyna now wallaahi beelaha gurmaday waxaan qabaa haday la gurmadeen taa aad gala dagaalka talxibayna gurmada maan qabaa kuwa sharigana waxaan leeyahay inay ku shiraan oo ay iskugu yimaadaan war sidabaynu dabkan u dejinaa baa meeshaa yaalla mid yeenaan in la usanaanin haday misl yani magaca erer ma jeclayna isticmaalo erey isaaq hadaa misl soo qaado oo tolaya isaaq la yidhaahdo tolaya daradaba dhinac xigta tayala ilowsanaan yani ma hadhul baahantay iyo yani noqomayso isaaq noqomayse daradoodii waxay noqonaysaa isaaq bay noqonaysaa marka ninka maanta uu yahay oo dhibaato lagu gurmanayaa oo isaaqnimada lagu gurmanayaa yaanu ilowsanaan waxa weeyaan waxayan walaalkii daarad ba jooga isaguna daaradna dhulka aan wada degno ee aynu wadaaga leenahay ee aynu isnaalo ama ha noqoto irra soomaali ama ha noqoto harta noqoto ama ha noqoto isaga kalama ha noqote intay ood wadaag leeyihiin waxa ka badan intay absabo wadaag leeyihiin geedkamudhaalan marka walaaladii baa isla joogo arkaya oo maqlaya marka qalad bay haytaa qudhaydu yani wuxuu isagu sameeyey aan samee maanta ma taala maasha wuxuu isagu sameeyey samee markaan waxaan qabaa in lagu dhawaaqo la yidhaahdo waa sideebaynu nabad u dhalinaa mooyaane sideebaynu maanta isku gurmanaa oo harta ugu tagnaa waa kamid aad u qaldan marka waxaan qabaa beelaha shiraya la waanu shiraynaa oo arrinkaas aan ka shiraynaa inay ugu shiraamaan ku buurin lahaa siday nabad u dhalin lahaayeen si waaladooda gurmadka nabadeed ugu dhalin lahaayeen baa laga maarmaan ah wayahay maxamedow dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu ka darnaan doonaa kii ka taagan sideed dabeelood ka wajahada waa uu dagaal qabiiliya wuxuu yeelan karaa aanooyin qabiila soo jiitama aragt ahaan haddii aan arrintaa laga hortegin oo aan yahay dad u saaray maxaa la filan karaa waxaa la filan karaa nabadan ku naaloonaynaa waxay ku jirtaa yacni dadku marka ay isku qalbisan yihiin ee ay nabadkooda nool yihiin ee qof kasta nabad ku seexdo laakiin halkanna waan gubaya halkaa nabad baan kaga noolaanaya hargeysa agmaanta joognaa nabad lagu noolaanaya hadii taas u dhaco hargeysada amaanta aynu taagannahay ayaa nabad lagu noolaanayn burca nabad laga noolaanayn boorama nabad laga noolaanay saaxilba nabad laga noolaanay colaad gobolka dhammaantii oo geeska si udhaya bay wada gaadhaysaa waxay noqonaysaa sawir kale ayay yeelanaysaa markaan waxaan qabaa dagaalku maanta dhow yahay maantuu leeyahay adimaa madax la qabto leeyahay waxaan leeyahay ha laga hortago kuwa dagaalamayana ha loo gurmado gurmadka loo gurmanayana ha noqdo mid laga dejinayo colaada iyo dhibta laga dejinaya ha noqdo ayaa noqon mid duqulaal duqulaalka dadku aanay fahmayn waa dabka marka la shido edgota muxuu ahaa qoryaha las raaciyo qoryaha yaryar ee dhinaca laga raaciyo laga geliyo ayaa duqulaal la yidhahdo dabka sii huriyo weye marka dabka yana sii huruman waan qabaa wayahay xukuumadda markii xaaladani dhacday
حكومه وحي مدحوينه وتهي دلك بقبركين دقيقه 3 ساعات دقيقه وحي كباقدي ان عيدان كقرنكو اي كستو صور تعت مريا اي عدو كنت ما انت ام باك تحس بل هذا الحكومه كصيه سوق كل مره وكا اوره بدغال كما ان قبا يريد انه عاصو كو دغال اوري waxaan in lufsaneen oo adku aanay halmaami doonin marka laas caanood ay xukuumadu soo geeyso ay soo galiyaan askaraadadu habkii uu soo galay masuul tahay yaani waxa weeye markii uu dhintay ninkii odayga ahaa ee misal yaan waxa hadraa uu dhintay ee odayga dawladda ay joogtay waxa ka dhashay mudaharaado mudaharaadadii ka dhashay buuq bay abuurtay xabade keentay dad ma dhintay waxa abuurmay in ay garaado muntirka ahaa wadanka muhaamarka cadaw arkayeen iyo niman kale oo fara badan ay soo galeen dawladdu waxa ku dhawaaqday war soo dhaweeyay waxa soo dhaweeyay ciidankii qaranka soo dhaweeyay maanta cadaw ma arkeen maanta cadaw ma arkeen cadaw wakeen soo galiyeen dii waxa warkeen niman soo galay ninkii shirta adawga soo gelisay goor ma cadaw noqday waxaad maamulan garan weydiiyay marka waxaan qabaa dawladdu mistakeska ay sameysay ama qaladaadka ay sameysay yaani ku dinba basin maanta ficilada dhacaya dawladdu iyada ma korna arkan waxa si qabku daran ku dhacayada salaxday oo goolka u dhigtay si loogu laadi lahaa markii goolka lagu laadeena waa laga xukunaaday imika siyaasiyan baa laga xukunaaday sidoo kale sax salaam ku sameeyay siyaasiyan laga xukunaaday garaadkii yiri gala dagaalka mar buu hadlay dambe oo xilwaana مثل والحمد لله كل هذه هالكي أندوني إيش هون ميت هالكي أندوني ودمشي أدو بدو بيسير سومان عند أهل يومشي على هذين صدق صدق أدو بودين أنت كتك تين على خير نقطتين والحمد لله بقول لأنه كل هالين طبعا لي وكل هلا يا صلحي يا قاب كان قول لي يا أدياري يا إنه نكرم مخها سعيم نقطة كتني ya ka dhigay rusul siyaasi iyo kaga xukunaa siyaasada kaga xukunaa ya u dhigay ada u dhigay waa mistakes ka sameeyay waa siyaasada xumaanta ku kacday waa qaabka aad u dhigtay waa qaabka aad u maamushay marka soo dhaweeyay iyaga oo calamadoodu wato oo calanka buluug ah wato oo intaas oo waar ah intaas oo bitir ah misal ay isku galbinayeen marka hubkooda wateen kuwa ma taarkiisa ku sheegayaan waa kuwa soo dhaweeyay ويكون يحكي إذا ما كان يحمينا هاي مركا شلين عين كان بيها هاي ما تسام بان أو أيين تمين ضد يعني أقبي أمني ضد أنقر شل هاي مني ضد مفهوم عقل وك كده تم مني ضد صوت شيء ذا من هاي تكو وضع كيان مركا وحنا ضد كل اللي جلنا يو أركا وروا فيلم نايدين دقي أول دون يو إنا إذا كسك باب أنا من كمان تضل كحكومة يعني بدون يضل يضد كذا بيم بدون يو dal iyo dal ka dambeeya ma doonayo xaawo idin ka dhigaya dabkaas idin gelinaya wardado garasho yeesha aqli yeesha soo jeesta waxa weeyaan kun walaaladin dikara time buu leeyahay ama gacan buu ku tagay ama si kale ilaahay ku xayn doonaa buu iska tagi doonaa laakiin dalku ma guuro dhulkuna ma guuro dadkuna ma guuraan ayakuna ma kala guuraan waxaan leeyahay qaladaan dhexdiina la dhigayo garta 700 oo kilometir bin wadaagna oo wadaag leenahay daarood 700 oo kilometir ayeen oo wadaag leenahay wadaagna anuu waxaan ahay kuwa u baalay bari wixiga marka ay xafadan laga arkayo halka baan geelaygu waanta iyo arayay isku jira daarood geelay arayay isku jira marka qaladaan laga abuuray muxuu habuq dharkeen iyey laga abuuray ku joogimaysa halkaas meel walba way gaari wata laabadii oo maxamed siyaad baray barigii uu jilka xukumeeyay ku kacay baad moodaa maanta ninkan maanta jilka joogana inta laabada teedii uu sameynayo waxaan leeyahay war inba yeesho shaaban jabnay ku jabnay qaabkan maanta ayaan tiina ku jabnay hal soo noqdo waxa weeyaan yaani dawladdu waxa mise su'aashu ay weydiisay soo noqdo waa asbaabaha keenay in ay waxan ba dhacaan sabah keenay bay kamid tahay in waxaniba dhacaan oo tid xoog dagaalka mitriga laga xukunaaday inuu dagaalku bedel macawisli oo xeerkeeru bedelo oo dhahdo habar jecel idinka halka ku haboon war gaxashadu halka ku haboon tihiin war saaqa kala arab halka ku haboon war awl halka ku taas ku dhameynaysa marka
in lumaha ku haboon marka isku soo faan marka wadal baab ah oo weeymay marka qorshiis uu yahay marka waxaan leeyahay ku si fogaa maayo laakiin hadan soo noqdo waxaan leeyahay su'aashaad si jaraatiga oo gaaban adeer waxa weeye iyaga ayaa sabab u ah in ay soo haal afqaashan iyo ficilkan ku talaabsadaan way ay wariitan iyo intii ay xaaladu ka soo baxeen ciidanka soo kamaal hadal maxamed laakiin su'aal baan rabeen in ka weydiiyo markii dagaalku dhacay ee ciidanka soo baxay kadib Soomaaliya maamulkeedu waa qosotay lasacanood bal maamulka ay Soomaaliya waa qosotay lasacanood khatma wuxuu ka bedeli karaa jiritaankii Soomaaliland iyo ictiraaf raadinteedii iyo xataa mustaqbalkeeda soo socda wuxuu ka bedeli karaa maamulka ay Soomaaliya waa qosotay inuu ka madax banaanay Soomaaliland waxaan adeer in laabinta waa runta kamaan hadalintii dagaalka laga soo baxay dagaalka laga soo baxay maantadana ma jecel aan ka hadlo waan ka gaabsaday ayaan jeclaa laakiin waxaan hadda aan su'aasha ku soo dhawaado Soomaaliya maxay isku hayn horta marka koobaad Soomaaliya waa muqaddas iyo muqaddas ma aha Soomaa hadduu ninkii ku helay fursad ya hadduu fursad ku helay maxbuu ku hambeynaya maanta kaasu goosta gobolka barina gobolka lagu goosanaya ninka soo socda ayuu oranayaa soo dhawo fadal buu oranayaa goosha u dhigaya ninka soo socda fadal buu leeyahay ilaa ay soo baxdo ilaa ay adigu ay soo baxdo marka waa tabaxo adigu isku martay weeyaan oo inta kor u qaaday ninka isku dhufatay weeyaan waa liberty say libisagu uu lahaa ma ahayn shalay wuxuu arkay khalas aanu horta dawladda Soomaaliya maxay ka koobantay bisha xubinka koobantay xubinka waa beelo xubinka koobantay arkaanta ku taagan tahay tirarkeedu waa beelo beelo isku yimid oo wada heshiisa maamul sameysan kara hadii beesha maanta la cuno oo beesha maanta galbeed xitaana ay qiso jiro waxa soo haray waa beelo ka soo ma kuwa kale maalmo mid la cunaya waa dibiga cadaa iyo dibiga midooba weeye dibiga cadaa dibiga midooba mid la cunayay marka waxay wax ku ahaayeen oo ay ku jireen arkaanta ay ku joogaan ee beelaha ah ayay ku wada joogeen marka hadii maanta qolada harti ee xagga u baxay dawladdu ictiraafay yahay ma qadaro marina waxa ka yaaba gobolada awdal in iyaguna waxa ku dhawaaqay inay xaqiiqooda dhab noqotaa suurtagala beelaha maanta hargeysa muxuu ahaa dhexe beesha dhexe ee wada joogta lateedu isku san banaana isku ahe san banaana buuq baa ku dhex jira buuq siyaasadeed baa ku dhex jira iyaga qudhood waa laga yaabaa maxaa ilaa maalmo bidi ay fakanto marka Soomaaliland ay lahayd waa muqaddas ee jiritaankeedu waa muqaddas ay lahayd meeday yaa burburiyay tanikaas kuma soo duulin ninka koofi jooga kuma soo duulin adaa isku duulay maamul xumaantaada ku duushay adaa maamulan garan waayey adaa hashaadi maali garan waayey ala hashaadi maali garan waayey marka hadii adigu aad socontay maxaad ka sheeganaysaa marka wada su'aasha ku soo noqo jawaabteeda waxa weeyaan xaaladda hadii saa ku socoto waa kun maalinba fagmi doona taas waxa keenaysaa ilbeel ayagu doonayeen oo ahay inay si isi u helaan Soomaali weyn u helaan in aanay wax tuubo kaga baxay wax tacabo kaga baxay wax buuqo kaga baxay waqti kaga baxay jirin inay si dib u helaan ma suurtagal way hay aan Soomaaliland sidoo sanno in ka badan bay jirtaa dad baa u soo dhintay xoreynteedu oo xabaab u galay waxay dadku u soo dhinteen 30 sano la dhawaaqay maanta dadka qaar waxa la yeeyay maanta ugu xuntaa maxaad ugu baaqaysaa dadkii mas-uulka ka ahaa oo madaxweynuhu kow ka yahay mase waxaa adan gaarsiiyey farinta u diraysan hayta waxaan dirayaa sawadkuwaa sawirdaa sotoos maamulka joogow waxaa ku saaran hadda xaar baa isa saartay xarka isa saartay iska qaado indhaha fur taasaan leeyahay mida kale waxaan leeyahay wax tirasoodlasoo dhintay dalkan ma waa run mar bay ahay maxaad ka sabaxay doonaya cadaalad bay doonayeen cadaalad bay rabeen oo xalad bay rabeen hadii cadaalad iyo doonaya cadaalad ka sameeyaan ya maxaad tiina ka dhigay muqaddas ta kala ka dhigay muxuu ahaa yaani aan dhaban dheer qeyr muqaddas ka dhigay ya tabash ma taallo mar waxa weeyaan hadii shaytan uu ka diidnay wax rajib diidnay hadii maamul xumaan diidnay hadii ina maali garan waayay oo ina imaan ka xabsan garan waayay
هذو يروحوا قبل يكسو علينا يا أنا شت الله بس شو تأوي أرجع أروح أهين حسمين هذا أساس ما يسي تعقل يلا خسرنا قو أنت تكسو كبلا ويا هي أقدم بين بدك شمال لان قارها بيش بحساب وحساب وده دي بيا بدن نقول تيجي شمال لان أو تمخ حساب وحساب ويا هذا حلاقي من ده عن كان لده يا طلع يلا جرا وشعب كله شمال لان قارها بيش بحوا أوات كميتها إيساق وساق وضحية محلل هذا كم الدعم حكلا هو سياسة حمانة يا رفاس وسياسة حمان وحويان مكة إيساق وساق ولا وحلو سيحي كيف وحيجان ساق هاي إكو أكفر يحلو سيحي هاي كشفت من داره إكفر دي وها شو ما لا دفاعي إيساق ومركن يبودي جبحي هاي كرسي جوا حفر دين سمرانا إيساق ومركن هذا جبحية كرسي جوا حفر دين إيساق ومركن إيساق ورضو جبحية هاي كوا حفر دي أنا أقول لك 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 أنا أقول لك